dhaqan gelinta sharciyada dalka markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020 oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa kow diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-2021, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waqtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada. Aanu raxin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo ee SSTV ee Jigjiga Kaybal. War degdega ayaan idiin haynaa oo aad ogtihiin in badan oo idinka mada. Waxaa maanta xilkii laga xayuubiyey ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre iyo xukuumaddiisii oo afka ciidda loo daray. Ilkacsa ayaa ila jooga. Ilkacsa soo wax dhaceen. Nuur aad maasan tahay. Horta baarlamaanka maanta kulan lahaa. Kulanka waxaa looga wada hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo murtiyadkii shirkii dhuusa mareeb ka soo baxay oo nagooyin in madaxda dowladda federaalka gaar ahaan madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo maamulka goboleedyada in badan ka doodeen arrimaha doorashooyinka la isku hayay, taasoo daawadeyaasha u caddaynay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamulka goboleedyada ay isku dhinac yihiin oo doorasho dadban ay doonayaan, halka madaxweynuhuna uu qof yacod aad ugu dhiganaa marka dambena guddi farsamo loo saaray. Arrinta maanta iyadoo laga doodo in ay tahay baarlamaanka kalfadhigana uu furmay yaa meesha waxaa la keenay mooshin xilka qaadis ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr, sida hadda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Muuse Cabdiraxmaan shir jira iyadoo markii arrintan dhacday kadib uu ku sheegay sida hadalkiisa ka muuqatay 178 xildhibaan ayaa timaaday xarunta baarlamaanka sida isagu uu sheegay, 178 ba u codaysay kalsoonida ka laabatay Xasan Cali Khayr ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, 78 xildhibaanna way ka aamustay, ma jirta buu dhi cid diiday. Saa daraaddeed ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayr iyo xukuumaddiisii xilkii waa laga qaaday isagoo lagu eedeynayo in doorashada iyo maaragtay inay dalka ka dhacday soo diyaarin waayeen xukuumaddiisa dhammaystirka dastuurka iyo arrimo badan. Dabcan muuqaalkiisa isagoo arrimahaasi ka hadlayo eedo u jeedinaya ra-iisul wasaarahana waan daawadashan la wadaagaynaa. Buuq baa markii halkii ka dhashay, golihii wasiirada oo qaarkood xildhibaana yihiin ba halkii istaagay. Waxaa furka lagu tuuray guddoomiyihii baarlamaanka isla wasiirkii amniga oo ka mid ah wasaaradaha ama maartay wasiirada oo dhaxaadka u ahaa golaha wasiirada ayaa hadlay. Wuxuu yidhi markii hawsha u dhammaatay buuqu dhashay kadib uu meeshii gudaheeda saxaafadda kula hadlay, wuxuu dhahay waxa loo jeedo waxa weeye muddo kordhin baarlamaanka ayaana wada mana yeelayno, waana kasoo daalnay xukuumad xilkii laga qaado iyadoon muddadii dhamaysanin, mana aqbalin arrintan, dalkuna doorasho galaya ra-iisul wasaaruhu hore u caddeeyey. Isla ducaale iyo ra-iisul wasaaruhu marka waxay ku hadleen isku af, isla wuxuu raacay hadalkii ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay extension ama muddo kordhin waxa la dhaho in ay wadaan baarlamaanka iyaguna ay kasoo horjeedaan ra-iisul wasaare xilkii laga qaaday iyo xukuumadda kala diran aysan jirin, arrintana aysan yeelaynin dalkuna inuu doorasho gelayo xilligeedan ay ku qabsamayso. Waxaa muuqata marka kala aragduwanaantii ka dhacday shirkii dhuuso mareeb ee Xasan Cali Khayr uu la saftay maamul goboleedyada in madaxweynuhu arrinta uu ka xanaaqay, iyada oo la diiday yahay khilaafka in banaanka loo soo bixiyo oo ay la boonbooniyo oo loo tusiyo saxaafadda iyo shacabka in madaxweyne ra-iisul wasaare isku dhacsan yihiin, madaxweynuhu wuxuu isticmaalay xeelad kaleeta. Inta Xasan Cali Khayr xagga isku hayay waxa mid ah madaxweynuhu inuu loola ka waday Muqdisho xubnaha baarlamaanka gaar ahaan inta taabacsan in ay ku dhiirigelinayeen in mooshin ay ka diyaariyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr. Xildhibaan mahadsanaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda galmudug isaga ayaa soo qoray degdeg 178 xildhibaan ayaa kalsoonida kala laabatay Xasan Cali Khayr, saasuna ku tagay waana ku daayay. Xasan Cali Khayr muusan hadlin weli, xaaladdu weli waa taagan tahay. Dad badan baa waxa weeye baraha bulshada iyo warbaahinta way soo qorayaan Xasan Cali Khayr xilki qaadisiisa isaga inuu ku qanci doonay in kale war looma hayo. Waxaa muuqata marka dhowr arrimood oo ku aadan waxa weeye arrintii muddo kordhinta inay meesha ku jirto oo madaxweynuhu wuxuu cod iyo ama qofii cod ugu dhigan yahay in ahayd muddo kordhin in maartay la sameeyo maadaama doorashada xilligeeda aysan ku qabsami karin, in mucaaradka fursad la siiyo oo waxa weeye
هري بس أنا أوش أنا داوداش مربى أنا لو ذاقني إن الدنيا حس على غرائن ماشي وكبحه ومعارض كفرصة له سيا وفي معارض كم دهنا وزير كأمر الرزولة هلا ما جعابه حكومة إسكتلا فهم الصور لسه سان مدكولينتي أي كحلا لو ذو هران أوش شقني سيد بحدا موقت إني مارت أي هرجشة حس على غير مركة إن الله إسكتلا جنوا كنا ماشي سوق قلنا مدكولينتي وودي وودي المتكلم واحد له دارشة حليه ده كل عضو يسقي يقيب بدن وكم ده جليز وزير يسوي يستعجل صدق هذا إن ماشى اللي جسر وحقبها تي إن بارمانكا وحوي أي عضو قادان سان حس على خير وحوي ماشى إن لو قدري للشيعون صدق كل قدوميها قبل قدوميها قلها شعبك وحوم مدحوينها وجبها قي ما دام حكومة دي رزالة حس على خير الشقوين كي أي لايق مدا أي كفر شرنتي حل كينا ما أنت أما كرسونا كلابتين إن سيدا أقول نقصيها بدن ورئيس وزراء يقرأ حكومة إن لا صوم جعل. وين أرين ثاني مركّة مدحونا فرماج أو كوف أنا يين رئيس وزراء زي ولا شقينا يان حيو قال لي أنت يكو تكلم شركة دوسا مرهب الله بلان سلام حيو قال لي أنت. سؤال واحد على تحيات دوس وحيل اللي جمعناها أوجوحهم وحيلين هذي مرة إسخلافنا حتى وحوي وحيهان له هيدن وحيهان له هيد لقنا ما دي إسك عادي هاكلت يعني نقول له هيدا خلاف كي مدحونا هي وزراء ودحين جري اسكن نقول لهيد لكن حل مارت مدود جبتها ان الاسخلاف وحس على خير الله قاضو عد كل سونيها وحوي وحين موجنيسا وحوي ارن عن قروح بدن موجنيسا سد ردد حاس على خير عد كل سونيد لا غلط ودني هرم مري دارك السياسيه مركا سومالي كجري واس بدل مركا حسن على خير مركاس وحين نقول انت هدي واقبل هدا او خلك قاسه انت اقبل وماشا كتغو انو نوقدو مشرح مدحوين او خلك كعيلين دونا مدحوين محمد عبد الله فرماج وحنا لغا يابا اسغ انو كتاغيره بنادو مدحوين سومالي حسن على خير سده مارتي محمد عبد الله فرماج مدحوين محمد عبد الله فرماج انو كتاغيره بنادو يا لغا يابا هدي اي دورش لبودو سو دي استاغان دقمدي هوري سومالي وي قانا waxay ahayd مدحوين كاستا يريز وزاريسه إن أي سود استعجل حلقة دور الشبكة اللي جرى الله مشرح أي نقطان أنت بدون الوزارة مركب فرد عا مرك مدحوين الدب على سكان مصر لعبته قدي مرة صوت إيجابية وخفك على عيا صبحة مرك وحمد مرك رقم ما دي هو رأينا أي حلقة جبها أي صار لعبتن حس على خيرنا وحويه وضدي هذ وزارة شيء كهري أي مرجين إن أمري مدحوين رقم ما دي هو رأي إن أمتك مذهب وسمية صماي لو يقانا خلاف كل وزارةها هي مدحوينها تزارون هركا كنت تجري وحين المركة إسكا حساسي هو أدو أوكي شركة الوصة مرهب نحاول أنت شركة الوصة مرهب والله وحي كنتها يوجي قمح إيضا ما أنت اللي قصته جيه إلى عاوة إلى بري إن دولة فترة على كتلان كهذا إيا مارتي معمولة بوتلان عن راح دي كونفرق البادي قلمه إن قد جي فرصة ماذا يعني ما دورشوين كتلان إن لها إن أي صامق على إيه الوذي حمود ده هوشان إنه نقطي وجه كله عصب. مركو حمود ده شركي لابلان سنة عشان يتبانك بيش أجلس إنه نقطة دهنا متفشل كل ما عندنا أو ماشي اللي سوي ما عندنا. ما دام ما راح ده. ما بقول هذا إيوه زرعوا يسكتون عاي مدحونونا ولنا عه هوش مركو وي إيش بده شيء مدحونونا مرة بيسقوا لنا كل شيء أما وتي بارلمانك أو قدوميها بارلمانك وجوري أما قريب كم من بارلمانك وقدوميها بارلمانك وجوري هي قدوميها جود ما ذا حبران يدور شوينك حليم يري وها أنت بامركو دار الشقة في علاك هذا عدي قوتي أولها قدوميها جود يدور شوينك أنا وي كل واقضي دار الشقة في عدها بارلمانك عارين تاس الربان صار درادة دلك وإن لا يقبتها دار الشقة في عدها عارين تمركو وجه كله يسب سب الدشة عارين تمركو حمد ده إن لو فشل لا يشرك لو صمر يبقى نعلا شان يتبانك بيش أجلست هي ما عرفت حتى ولا هذا الذي إيه ما أردت شيء سيدي نحمر قارك من ما مقبل هذا دول فاكس جبلاني بوتان والدنيا خلافاتك إن الوحلي وجهك رأيي لا توحى رب ضنا مركب قبسومي لا معلمها صعدة أنا ما أردت مدوين كساس صعدة أردت وفشلنا إسا حس على خير سدوا وكو أقبل الدنيا حكي قايسته ورلا ما هي لكن برا ما كله وأقف سيني هاي وحوي أردت سدوا كلا حسن يرى حلوان حسن يرى وحسن فريم بعد هذا وحوي لونه نسوا oo mid kamid ah waxa wariyasha Soomaaliyeed wareysi wuxuu sheegay hawshu in ay ahayd waxan waxba ka jirin si qaladan ahayd meeshii intii la yimaaday in la yiri rasaali codkiiba laga qaaday meeshii buuq uu ka dhashay saasna waxa way doodi baarlamaanka ay ku soo gooday aysan ahayn wax sharci ku dhisan wixii maanta ka dhacay baarlamaanka ee la yiri xas cala khayra waxa way laga qaaday xilki siyaasadu markaa isbadal shee kulliba sidii dhici jirtay baarlamaankii madaxweynaha iyo rasaaru iskhilaafaan dagaal siyaasadeed bilowda baarlamaanka labada dhinac ay kala saftaan ninkii ugu adka wuxuu ahaa ninkii dhijir Cabdi Wali Xeerana Rosaliya Hassan Sheekh waxa ay qabteen muddo buu isku eriyeenayeen ee baarlamaanka ay la kala saftaan Hassan Cali Qeyr muxuu noqon doonaa nin adag oo ay la kala saftaan
madaxweynaha asagii madaxweynaha baarlamaanku oo xilka qaadista miyuu diidi doonaa mise intuu aqbalo xilka qaadista yuu meesha ka bixi doonaa oo ku dhawaaqi doonaa inuu yahay musharax madaxweyne kadibna wuxuu ku dhawaaqi doonaa doorasho qof doorasho maalahay dadban waan sugaynaa guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqrada 2aad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta eedaha dowladda gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa kow diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadku 2020-ka dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waqtiga doorashada afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyaysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah awaamirtana ka qaata guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka markuu dhageystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqrada 3aad sharciga doorashooyinka qaranka isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada waqtigii loogu talagalay sidaa daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Qeyre baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey waxaa ogol u codeeyey 107 xildhibaan waxaa diiday 8 xildhibaan wax ka aamusay malah sidaa daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida uu farayo dastuurka kumeelgaarka oo in si degdeg ah u soo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay aad iyo aad umahadsantiin aad baad umahadsantaa halkaas oo wayahay daawadayaal bal halkaan ku joojino barnaamijkaasi degdeg ah ee aan kaga hadlayna xilka qaadista ra-iisul wasaarihii qaranka mudane Xasan Cali Khayre tan iyo kulan dambe.